Assalaamu calaykum. Sida loo soo jiito qof aad jeceshahay, maxaa dareentaa marka aad daawanayso filim aad dhowr jeer horay u daawatay? Waxaa hubaala inaad dareemaysid caajis iyo marax aad u fara badan, laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaynu u dareenaa caajis marka aynu daawanayno filim in ka badan hal mar? Sababtoo ah waxaynu ognahay wax kasta oo filimka ku jira, sida wax dhici doona, waxa soo socda, iyo wax kasta oo filimkaas ka mid ah. Sidaa daraaddeed, waxaa meesha ka baxay xiisihii aan u qabnay filimkaas daawashadiisa. Marka aynu ka hadlayno soo jiidashadana, islamat arrintan oo kale ayaa dhacda. Waxaa wax aad u yar ah inay dadka soo jiitaan dadka la saadaalin karo, sababtoo ah waxaa loo tixgeliyaa dad marax ah. Xagga dadka aan la saadaalin karin, xoojiyaan soo jiidashada aynu sababaan dareen jacayl. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya soo jiidashada, wax aan la saadaalin karin, iyo maskaxda? Soo jiidashadu waa sidii aad u qabsan lahayd qayb ka mid ah fikirka qofka. Marka ay qofku cajaayib geliso sida aad tahay ee aad qabsato qayb ka mid ah fikirkiisa, waxa aad u fududaanaysaa inaad ku hoggaamiso tallaabada xigto oo ah inuu qofku kaa fakaro wax badan. Haddii aad doonayso inaad soo jiidato qofka aad jeceshahay, waa inaad noqotaa qof aan la saadaalin karin, isla markaana waa inaad qofka siisaa xog maskaxdiisa oo ku reebta milihiisa. Gaar ahaanshaha iyo soo jiidashada, qof kastaa waxa uu og yahay in aanu qofna la mid ahayn. Waxaad ogtahay inaad wax badan kaga duwan tahay dadka kale, dadka kalena wax badan kaaga duwan yihiin. Iyadoo sidaas ah, ayay dadka badankoodu ku guuldareystaan inay u soo bandhigtaan dadka kale waxa gaarka ah. Waxay u labistaan sida dadka kale, waxay u hadlaan sida dadka kale, isla markaana waxay raacaan wadada dadka kale raacaan. Si aad u hanato maskaxda qofka aad jeceshahay, waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof ka duwan dadka kale, ka gaarka ah oo aan la nooc ahayn dadka kale. Soo jiidashadu waxay ka bilaabataa inaad qabsato dareenka qofka kale. Marka aad qabsato qof dareenkiisa, waxaad u awooddaa u yeelanaysaa inaad tuso sifooyinka kale oo aad sare u qaaddo xiisaha uu kuu qabo qofkaasi. Dadku waxay maalin walba arkaan, aysan maqlaan waxyaabo aad u badan, balse waxay kaliya ku reebaan xusuusta waa markay arkaan wax ka duwan waxay maalin walba arkaan. Ka waran haddii aad aragto gaari duulaya, waxaan filayaa inaad weli arag, laakiin ka waran haddii aan arki lahayn, wax badan ayaad xusuusan lahayd. Waxa aad la yaabi lahayd meesha uu ka yimid, cidda soo samaysay, waxaanad ugu warami lahayd saaxiibada ama asxaabtaada. Tan waxaa la mid ah soo jiidashada, ilaa aad u muuqato gaari duulaya lagu sii maayo wax dareen ah. Xiiso gelinta qofka aad jeceshahay. Marka aad ku guulaysato inaad soo jiidato dareenka qofka aad jeceshahay, waxaad qaadaysaa tallaabada xigta oo ah inaad u soo bandhigato sifooyinkaaga ugu fiican, si dahsoon oo toos ahayn, si aad u xiiso geliso qofkaas. Dadku ma jecla dadka istusiinta ah. Waxa ayna doorbidaan inay iyagu ogaadaan sifooyinkaaga ugu fiican ee aad leedahay. Ha u bandhigin si toos ah, hana u caddayn dadka waxaad tahay iyo wanaagaaga. Ugu sheeg si maaldahan, waxaa siisaa oo keliya tilmaam, una dhaaf iyaga inay ogaadaan inta kale. Marka uu qofku noqdo mid kula dhacsan oo kaa helay, waxaad bilowdaa inaad badana aad u tagto ilaa iyo intuu kula qabsanayo la joogistaada. Intaas kadib, waxaa si kedis ah ugu maqnaataa dhowr cisho. Haddii uu bilaabo inuu kuu xiiso, hambalyo, waxaa si buuxda ugu guulaysatay inaad soo jiidatay qofkaas. Asalaamu calaykum.